إري واحد جرا إلا ساكا ها إري واحد جرا إلا ما أنت عن مقلي هاي دني مم تلبنتلان هدوسن دني مدحويني لما درشة كوي مد وسن بنتلان مثلين هذا بنتلان يا مثلا مركز النوشة عيد لما تشي ما بقرنا إليه إري يلا النوع عاس واقف بعنو شخصيا واركا دني ومدحويني هدول دبنتلان أصلا عن لما تلا هذا الكوكو هلنا وهذا الدستورية هدو حمزة طليلة حمزة وحوية هاي مشاقي وحكا لو قدر اينا بجرته حمزة شقابو قبطو بودني دني الشاقة مانا هين كامبين وحي هذا المدحوين ايه بركا يانا يعني محيه تحال الله محيه مدحوينها يوم ما تقعنا منصبك مدحوينها دني كي يسبع وحديدا هذا كان دني هرتيوية حبا ديلي هدي ما كان دني كريقيس وحديدي كرو هدو دني يوية دني ومدحوينيه بنتلان waxuna wax ku matalaa waa Puntland waxa wax diidan waa Puntland asaguna waa maxay ahayd waa hurgaamiye marka yaa la kala qaadin dani iyo Puntland waa same maanta asaga kursi ku fadhiya ajendaha iyo siyaasadda iyo wax walba Puntland ay leedahayna isaga ku hoggaamiyo marka hadii qofii rabo inuu mucaarado dani dani iyo Puntland waa isku mid ee waxba kuma kala duur aku sii cushinta kaliya saxay warwaa ku salaam inimaniyo horta meesha aku qoran Puntland maxay diidantahay أنا مركز فكرك هلا يقول لنا وحيد ينتهي هر مركز صوماليا إن صوماليا هو روس عتيد ينتهي تعاوه الرئيس محل ده إن دستور كين اللي بدلو محل ده إن لما ده يو عشورها يو محل ده يو وحول بو دول النمر الصومالي دي بسوا عري كرو إيه دي دي إن لما ده يو مركز أنا وحلا يقول لنا وحيد ينتهي هر مركز صوماليا ما أنتك سعود إن وحاول إن لو كل عتيد ده مركز لقادة عندنا قوتين تفك إيه لهاين عندنا قوتين تفك يعني هو قاعدين أنا صار ناتو hormarka ka soo horjeedeen waxa kale oo diideen maxalada deen cafintii waxay dhahayeen deentii aan laga cafinin deenta anaga deen lagu ma laho ee dawladdii hore lagu lahayay anaga dawladdii siyaad baraaqay deenta qaadatay Soomaalina deenta wada dhaxaysay way diidanayeen deenta oo cunqabad oo deenta oo nalaga cafiyo oo lacagtii lagu lahayay way ka soo horjeedeen maanta waxa arkayna in dastuurka la bedelay madaxweyne Xashim Maxamuud iyo dawladdii baarlamaanka ee diidan in la bedelo marka anuu waxa leeyahay budlaan waxa way waa taaga Soomaal جنرال فرتوكتي وانك سلامي شقادي نيسا مكتبتي مع حيتها مركا بدلان وحيورتها انت هاي هور مركا صوماليا مركا انا قدو حاو تاير سانا بقول كيسا عايش تاقال من الحين حشي محمدين نور دهاي لو جوجين مايو انا لو جوجين داني نماشي وحاو اي او جيتو غار ميراه قوتي دان صومالي مركا وحاو اي لو جوجين مايو ماشا وحاو غاري كرتها غارو برلمانك وحالا دستورك والدا ميسترا dowladdu hore u socona wan maamul fudayd ay xitaa haday noqoto xilwanaada matali doona Soomaaliland iyo Puntland muqdisho lagu dooran doona insha Allah ta'ala oo ku soo celi adiyad wa ma santahay aan wal ahmed xasan ma tudna la joogan siineyna ما سايبو تاغيرار ما مغرمو اسبدلي هادلا وريو جرال واق سلام برواغا قادنيو ما سارد والله وما باهنانيو تاغيرو حاشي محمود تاغيرسان تاغير كلو مو باهنك ادي اد بو ما تين لبدان اني خفتمي مد بان عودكيسا غرانايا وا سلاميا وا وري ور وا اوغاس كي اوغاس واق سلام سودو سلام الله سلطان سلام الله دي ماشن محد كو جوغتا ديريا ميا هادي ديريو واق سلام ديريو وايدان كو متلاي كو سوكو adi abka rashad miski sheegay macaa waad salaam aheer salaam alaykum raxmatullahi barakaatuh meesha waxa inoogu qoran Puntland maxay diidantahay marka bal waa isku dayna intii Allah naga karansiiyo inaan wax ka farfadno yar hadda aan malaynayo inay dhow ruux u ka horeeyayna wuxuu yiri Puntland way ka awood weyntahay dawlad goboleedada kale waa dawlad ku hoos nool marka wiilkaas waxa laga yaabaa inuu de waxa rabay inuu ku faano laakiin de sax ma aha Puntland sida xisbullah oo kale xisbullahba waxa lagu sheegaa dawlad ku hoos nool moogta aan ahmedow raal ahow ku darso fi hadda ugu dambeeyo ka horeeyay oo sheegay wixii Puntland diidanta oo dhan dastuurka ka bilaaw ilaa iyo wixii uu isdaba dhigay oo maqlaysay niiso u shaqeeyaa niisa ka warraadi kara sida waragta ahmedow qol waa laga soo eediyay waa laga soo eediyay waa ma ahmed oo weydiinaya oo kaad ahmed oo weydiinaya ahmed dowladdi taageersay waa muhaafid waa saaxiibkay ahmed oo koor arinka ku soo may horta hadan nisa shaqadeeda waxa anagu ku ogeyn inay tahay sirdoon
سردون كنا هنا سردون يهين هطي إسشيغان يهي سيركا سوقاضا يا وهنا إسقريان موقتها وهنا إشقيان هنا اللوغانين موقتها سي أي حان تقول لغيستان وارونا لكن رأيك أوحان كوغو شيغي تا أوحان كوغو سوقات ننكي هوري أبتل مهما يسر أساق هل الكيسي بدلا يري دولد دولد كوس نور مركا قف كستان رأيك يسا أساق يعني قف ولي بوحان لهاي قف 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 يعني هو حيل طالع على سكورنا يا بابا الله يرحمه ماشي اللي يرد وي هاي ورك انت هذا هذا كله حلوان نوا تاعي حلوان ديري اديغا ان مغاليدين افكرت غونو ديكتي كسو هذه ما وان ديري يو وان سنقانا رك قاركود ما ارك زاغ يو مركا ددكو مركا سي قانان دعودكودا اسكرنيا موقت wa barashada dhagta marka qofka aragtid dhagta iyo isha labadaba waa lagu gartaa isha waxaad ku garanaysaa wajigiisa sidoo u egyahay moqta dhagtana waxaad ku garanaysaa codkiisa sidoo u egyahay labadaba marka qofka ka barata dhagta iyo isha ka baratid tay waxa laga yaabaa inaad maqashid adoon arkay marka dhagti baa ku sheegaysaa in qofkan hadda ka hor maqashay ee kala moqta nimayho harta dastuurkeena federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu qoraya in dawlad goboleedadu ay isku awood yihiin hatta marka ma aragtay aqalka sare la qaybinayo inkasta oo meelaha qaar kood ay yar confusion iyo dhabool qow yar eqta oo dhana waxa ku qoray 18kii gobolaha lagu qaybiyo sanadarrada xagna waxa ku qoran ma aragtay in dawlad goboleedada ay sanadarrada isku mida ay ku yeelanayaan sanadarrada xagga tirada iyo waxaas marka meel ay ku qoran tahay in dawlad goboleedada dalku ay kala awood bataan ma jiro regardless of sida ay kala dad badan yihiin marka waa laga yaabaa hadhow dadka la tiro koobo goboladu markay kala dad bataan hatta kambaniyada businesska wata iyo warshadaha dadka doonaya ahmiyad kala siinaya meesha dadka badan doonayo service ku inuu u bato wax badan xaqqa u bato oo iska yimaan doonta goor dhow dadkaagu haduu badan yahay wixii aad ku heli lahayd dulkaagu haduu balaadhan yahay oo khayraad badan u leeyahay wax badan laga helana iyadana goor dhowbay ku anfacaysaa laakiin hadda inta la joogo dadku waa ee Soomaaliyeedu waa isku waa siman yahay marka mabda'aas marka badlaan waa waxa dawladda sax ma aha dawladaha oo dhan baa waxa yihiin dawlad ku hoos nool kaliyad ma aha galmudug waa dawlad ku hoos nool oo dawlad goboleed dawladda federaalka ah ay ka sareeyso weeye oo ka level hooseeya saasay dawlad ku hoos nool u tahay intaas waa inta weeye neew hadaynu fiirino historically madaxda soo martay Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Dani ana waxaan qabaa way ila kale madaxdi hore oo Puntland soo martay dawladda federaalka ah mucaaradaan ha ku adkayaan xariga ha geejiyaan xargaas laakiin xargaas uu heer uu go'o ma gaari jirin madaxweyne soo mara Puntland iyo madaxweyne federaal soo mara oo bilow ila dhamaad marna aan isarkin oo deesay u kala tageen ku kala maqnaaday ma dhicin hadda ka hor sidoo kale khilaafyo waa jireen hatta xiriirkan u jarayda lafteeda sidii ay dawlad waxaan maleeynaa inuu farool aha qof gareeyay oo taana khaldanayn dawladda dhaxa xiriirkan u gooyay yiri ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas waa ka daba maray arrinkaas waaba looga dayday oo dawlad goboleedada kalena way mareen oo dawladda xiriirkan u jaray waa yiraahdeen shir Ismaaciil haddii xusuusataan oo ay yiraahdeen dawladdu 5% bay ka talisaa xiriirkay u wada gooyeen oo waxa uu gooyay Axmed Badoobe waxa uu gooyay madaxweynihii hore Galmudug Geel Xaaf marka hadana de waxay ahayd ma aragtay waxa hal lagu soo raadiyo oo kala ahayd moqta ka bacdi hadii la yiraahdo isu yimaado waxba la isu soo dhaweeyin jiray ciidina ma imanayay ma rabna inaan ku aragnay inaan kula hadalno iyo waxa aad looma oran jirin gabi ahaanba waa ka baxnay maanta laga bilaabo iyo sida ay u isticmaaleen qodobka afraad oo la sheego badlan uu ka duway kanay ninkani aad booga duway aan marka waxaan qabay ragasi inay intooda badan ay gorgortan oo meelaha qaar kood hadda dhalinyarada qaar waxaan maqlay mar walba badlan baa saxsanayd oo hadda la ka dhigo waligeed waa qaban jireen laakiin waligood badlan baa saxsanayd saxsanaan jirtay meeshan bani aadam baynu nahay cid mar walba iyadu saxanay ma jirto dawladda federaalka ahna ma aha inay 100% all the time saxsanayd sax ma Puntland inay always iyaduna saxsanayd ma jirto wax la yiraahdo Mr. Saxane magacaas waagi hore dadka moogtay waa aniga kulay deegaanadan ka yimid waa magacyaha ragu kamid ah Saxane
يا قبلها لفتوضة صحن يا لورنا يمك يعني وح خلاص هيكون مجرى وهي مركب مجرى وح لا يده ذو مستر صحنا يسق always perfect اه مجرى بني هذا ما لي هاي كان خلاص بولي هاي كان أنا إم بولي هاي حلقة يا باينو متبر مل وحكو خلدني باصورة قلا سيدو خلنا وحلقة يا باينو ما أنت كان خلدا ما برينك كلا خلدا ما صورة قلا موقت وحي عينو دهوها ظل سيب بني هذا نيم كوجرتو أتقهر حمزة سميدا كم قال سيد بني آدم كائنو نغن سيد بني آدم كائنو وش كيسن أول الله يا واركتي عادي الله يسكنه باش مركا أنا وحنا قبل مركا رجع هرا وحبي كوجو سنة يين أما بوليتيكال ماركتي ليفرج إيو وح كورة سدان أما مشروع حكو قوستان حرق قاسو جيدان هذا تصالة وحاكم إذا ننكر إنجري عبدولي محمد علي قاس نومور 4.5 مدو جيدي لكن مركو أركي وحن إنا يددك كالوردانو دولة وبلدد كالوردانو كونفورتي دولة فدرالك هي لغبطي مركو أركي وتناسولي دي وتناسولي إنو تناسولنا دي ددك إنا صوماليدو حنو أرقنا إنا ليد نمو إيا إنا لغا أتكاضي إيا إنا دهوكتي إيا إنا دبالي وقتي بانو أرقنا واهرق نمو وافريد نمو وقيس النمو موقت حتى بالريبي وحيكون قنايسا قر أنا قر دقاش يكون قنايسا ورشالي أنا جوا تناسلي وأنا موقت ما أنت ما أنا حقولها هين اللي يتناسلوا بعد حتى أورن كرتها موقت مركا باش مركا ساسو كلوه أنا مركا سعيد عبد الله الدنيا حقسون قبل قبينا يا نيو ما أنت دور شدة كهري سي أو حتى هذا الذي إسكا أي شيء جيّن اللي نرد قاركود أو أتى الله كده دولة حرير كان إيو حمزة محوكين كراوة واحد هي إيو أتى الله كده مجمع بإيربا النشري إيو أراسكي مية ذا نركين ساعات جون وحي تدي سوي مد إيو وحاسور أنا كان بيننا هاي كروشة إلى هاي كان هذا إيو رفشة ذا كرسيه أي الله أرن كرا أو هالكاس الله أرن كرا لكن أنا وحان وأدو فيليجي oo dadka inta badan oo dhan ay filayeen markuu kursiga ku guuleystay ka bacdi inuu wixii marka meel iska dhigo oo reality-ga loo yimaado diyaarna uu noqdo in uu tanaasul diyaar u noqdo moqt oo dawladdi la gorgortamo la dhil gareeyo laakiin markii uu soo baxay oo uu guuleystay oo madaxweynaha Puntland uu noqday wuxuu ku garaa ka daba bilaabay campaign kale كامبين كي دورشادة بدانها كامبين كفيلة سوماليا دورشادة إمان دونتو وكو دابا نضايبا عادي بو وكو دابا قبط مركا كامبين لغو دابا قبطي دادك بدلان شعب قاء هورو مركا يدقرانشها سياسة ديت وباهان واحورتو موقتاي كامبين كسياسة واحورتو مركا حورتو حورتو دابا دلوق قليي واسكان لبادان تاي موقت دي وحاد قرانيسا وحان قبانا ياشر سوماليات بان قبانا يا جوجل بان هالكان دقا arimaas oo kale sidii la yeeli lahaabaan Soomaali ay heedan ka talin war Puntland baa lagu doortay sali cale iyo sharci cale moqt Puntland baa lagu doortay Soomaaliyada guud haday Google u baahan tahay adiga lagu ma dhaare lagu mana dooran iska sugo waaga lagu doortay insha Allah taala ilahay uu calaf kugu daro khayr kugu jiro adiga dadka ba hadii Soomaaliya madaxweyne lagaaga dhigo marka ka fikir haday Soomaaliya guud u baahan tahay iyo saacada la dhigayo iyo bisha ay noqonayso sanadka uu yahay cidda ka soo qayb galaysay lagu marti qaadaya iyo gogosha meesha la dhigayo iyo dalku waa balaaran yahay waxaasi adiga ugu mar dhaw insha Allah taala ku campaign gare hada rabta marka la gaaro doorashada waxa tirahada Google ba dhiman oo wali gogolihii hore ee Soomaaliya ay ku soo farfaristeen way yar yarayna tu ka weyn bayn u baahanahay dhahada rabta ku campaign gare lagu taymo marka waxaasna aan waxaan u arkay inuu rabay xulafooyin siyaasadeed iyo dad noocaas ah inuu ka rabay wali ba taalafteeda aan qabo ما أمرن محمى هذا جوجل ده هو هذي لقاها تو محمى يدلفته ده ما هي نانتي ده هي هذو أنا سوكم ده تلاشوي سوكم هاي هذو دران دريو أو دران در صدر على هذو حمر تجو تولد ما ركتي وخسر عدعية يعني يدي جوجل هاي مدان تولد قبل يتذكر له هذي وأما يسقط تجا أما جزيرة دي سقط درع عاصمة ده هذا خسر دران دريو لا سوشي كاستو يسكت سود دوادان ka badi marka la yiraahdo warniyo ma meel hal isugu yimaado markaas oo kale day la garay moqt laakiin Google baan dhigay kaalay hadana Google-di waa la diiday hadana xaraaqi kor hadana lagu daro wixii iska dhibanaanayaan moqt marka ana waxaan qabaa ragii hore oo Puntland-ka in jiray oo madaxda noqon jiray ninkani inuu ka duwan yahay ragaasi xariga waa dawladda waa mucaarada jireen laakiin mucaarado ila al-abadi ah oo kuma arkay yahay arkina ma ahaan jirin
waxay lahaayeen balaan inay ku gorgortamaan wax ku goostaan at the same time inay dadka Soomaaliyeed average gareeyaan maaragtay xulufooyin ka sameystaan oo ayna noqonin maaragtay dad dibadda u taagan oo kaligood uu inay u yareeyo kaanin oo waxaa yara bood qalaal siyaasadeed meel ku yara jirta ayna naqaanin ayantan waxaan arkaynaa xataa in dadka SSC iyo xataa khaatumo iyo maaragtay budlaan xataa ay isku yara dhacdhacay jireen moqta isku yara dhacdhacay jireen kaas waa labada meel ay isugu dhaweeyd weeye ayaan xataa hadda isku siyaasad ahayn moqta marka yaani budlaantii la dhigi jiray siyaasaday aad u taqaan khatar bay ku tahay xarfaan bay ku tahay baasho waa inaad dadkaaga ka dhaxbixin isbahaysi inaad kula jirto moqta dad mucaarad ah iyo dad muhaafid ah labadaba kaliya ma socon karaan marka baasho saasay u baahan tahay anuu waxaan qabaa ragii hore historically budlaan in loo maago oo loo shayaadimeeyo oo laga dhigo inay dad baas ahaayeen maaha dawladda dadka mucaarada ku jirjireen kaliyoodna ma mucaarada jirin waa la mucaarada jiray gobol badan ba xidid gooyay laakiin aanu ninkaan baan ku dhaganahay walaalayaa waxa maanta inta salaam aleykum raxmatullah haya ku xigi waa xilqaan haya ku xigi adani maxamed tiiri afartiin xilqaan ku ya hamza warrika minnimo haye maswa gabar minnimo koowaad minnimo adani ba mar hore gacanta u taagnay haye ku soo tiiri wada ka masuul bal waxaan isleeyahay sidii hadda wasiir juxa iyo maalmaanba uu qoray madaxda koonfurta Soomaaliya u dhahay muuqaa marka berina waxaan sugeynaa inay dhahaan madaxda dowladda Soomaaliya oo maaragtay iyaguna ay gooni isaga saaraan marka kulli aniga ma aaminsani waxaan inay go'itaan ku dhawaaqo ahayn oo igu hareen mar haddii aan u jeedno inaan shacabkii iyo siyaasiyiintii kaleba aysan lahayn or sidan aad reerka ku wadaa si wanaagsan maahay u kaadi oo Soomaali maaragtay midnimay wax ku tahay wixii aad qabanayso miiska keen marka iyo waxaan rajaynaynaa inay iscadeeyaan ilaa ay hadda oliga u marsano waa la qaban la yahay guriga qaar waxa la yiraahdaa markay guriga soo dhacayaan oliga marsadaan si ay markii la qabsato ay u la hadalkaba ay u sifxadaan marka ninka odaga oliga u marsaday meel laga wareego ma lahan gar iyo gardarraba aan gar loo taagan yahay marka kulay anaga waxaan isleeyahay hadii maamul goboleed hadda afarta iyo gobolka Banaadir iyo dawladda federaalku ay wax isku fahmaan waa meeshiina idin ku iman doona ama markaas aad wax nagu darsanaysiin ama meeshiina joogaysiin marka khayr loo rajeeyay inaan doorasho qabsano idinkuna meeshiina nagu sugo aad aad u mahadsantahay hadaan iyo malay soo ran karaa qoys siyaasadeed baa jirta mar haddaad la taageeyay la saaka dhow jeer baan maqlay goytaanka aad ku dhawaaqdaan baa idin baal qaataa intaad ma arta halka taagnaan lahaydeen waa la idin iman doonaa konfurteenteeda kala hayso xalisay ruus ma digu dartid midnimo baasho wax ka saxday baan u maleeynaa cadaani waa lagu daray cadaani baa rabay cadaani Soomaaliga ma soo bartay horta oo bartay marka cadaani oo malee soo ran kara qoys siyaasadeed baa jirta ilaa Puntland waraaq kasto oo ay soo saarto waxay gadaal ka raacinaysa albaabada wada hadalku waa furan yihiin waxaan rabnaa anaga iyo dawladdu inaan wada hadalo oo arrimaha siyaasad ahaan loo xaliyo marka ma isleedahay dawladda laftirkeeda quus bay taagan tahay albaayada yani quus siyaasadeed baa jirta ku muuqata oo ku soo furan furan wadaani waxa maray waa mashquulay diirada qolka waan salaamayaa hagaa waxaad madan asla dantayni adiyad yaanu binti la waxaan isleeyahay waxay diidan tahay waa cid walba diidan tahay wixii maalintaad moogtaadu wax diidan tahayna haday ku fiican tahay maalinta dadka kalena ay ku xun tahay waa iska damaca Soomaalida waxaanu aduna sharci ku saleysnayn hadaanu dastuur la soo qaadanaynin haddii waxay noo qoran iyo sidaan wax u qaybsanaa la soo qaadanayn laakiin iska taa shakhsi taageer ama shakhsi diid sidan oo kala dhacda adeer kooxeyn shalay iswatay dani wada socoteen wixii shalay sameeyneen hadaydan ogeyn oo maanta dani ku diidantiin aanu ma garanayo dad si la idin la xisaabtamayaan oo dadkan fahmayni baan kamid ahay waxaan iyo wax ka daran baa idin la qumanaa shalay dawladda maanta leedeen waa la diidayna tu ka horaysay ba siin oo kale loo diidana inta diidan danina boqorkiinu ahaa boqorka luu ka dhuntaan buu ahaa aaminsantiin isaga la aan diinay waxba noqoteen shalayna farmaajeed maanta waa xasan waa inta u dhaxaya jira intaad maanta dawladnimada isku koobteen wax walba hana lagu raaco sharciyada daydinku ma qortaan moogtay dadkana damacooda idinku ma xukuntaan
Soomaaliya hadeenay jirin cid sharciiga kontrooli karta, hadeenay jirin dastuur lagu wado doodaya khaldanaya ayaa khaldanayn, hadeenay sheekadaasi jirin ruux waliba maalinta kursiga fuulana waa muhaafid, maalintu ka degana waa mucaarad, wuxuu shalay sameeyay waa la xuntay. Ma inta wax ka diwan baynu haynaa markaynu inta ka degno war geel jira geela buu jirta buu wada jirta uuna kala jirta dadkan maamul goboleed yaa la sameystay maamulaha kala leeyahay dawladda Muqdisho fadhidaana waa meesha dadko dhan soo wada arooraan shakhsi maamulkiisa hal maalin aan ka hadlaynin haddaba hal maalin iyo hal saacada oo khaladaad ku sameynay aan ka hadlaynin oo sharci darada ka jirta horumar la'aanta dib u dhaca hal ruuxi tunka iskaga wato intuu halkan soo galo inuu maamul kale oona shaqaba kulaha inuu isku raro waa iska dhaqan Soomaaliyeed laakiin dhaqamada waa wanaagsan adduunka waxa laguma yaqaano qofku wuxuu isagu wax ku leeyahay buu la xisaabtamaa meesha aduu wax ku leedahay baa laga bilaabaa xisaabta inaad meel aad shaadiyo oo dintay oo dhimatay oo urtay oo gubanaysay intaad ka boodo aad meel aad rayaal maamulada kale waxaanu leenahay soo hagaajista iyo ku weyn horta soo dhista wanaag ka soo dhiga markaasi Soomaali waxa isugu iman karta wax la wada leeyahay laakiin meesha aad baa gubato noqotay meel laga kala cararay maxaad meelaha kale kaga sheekeynaysaa xilligii waxa la joogaa Soomaalidu sidan waa ku shaqeyn weyday horey waa ugu socon weyday waxaa la joogaa xilligii baasha salka laga soo dhisi lahaa salka waxaa la yidhi ahaani salkii ka talanta salka baashi xaafada laga soo xalin lahaa la joogaa tuulooyinka ka dambana la isugu iman lahaa meesha u sarreysa haddayse meeshii hoos loo dhiri gubanayso oo ina salba lahaynba ee guri aan tiir lahayn oo tiirarkii dhulka lahayn kor uma dhisi kartid haddaad isku daydana uu dumaya waana waxayna haysta madaxweyne iyo dowlad kaliyeed hal magaalo ka dhisan haddii aynu rabno inaan waddankii oo dhan maamul goboleedyo iyo sharciyana waynu leenahay oo inaanu samaysanay baan isku ma weelinaa waxaynu ka hadlaynaana waa tan ugu sarreysa marka ay dowladnimadii iyo caasimadii iyadina xal waa loo waayay oo muddo 30 sano ka badan iyadana caasimadii xal waa loo leeyahay maamul goboleedyada iyo caasimadoodii xal baa loo leeyahay waddanka in la isu keeno xal baa loo leeyahay ciidamada in la dhiso xal baa loo leeyahay doorasho cod iyo in la qabto intii la kari karo xal baa loo leeyahay daba xal waynu weynay maxaynu markaa isku eedeynaa oo aynu Puntland u xagaagaynaa aniga hadaan ahay maxaa bay kaga maqan boorta Puntland dan maamul ahayna maamulkayga la xisaabtami isagaan soo xalin dawladdii federaalka ay taatay tan Xasan Sheekh baa la xisaabtami iyo Xamse waxa Puntland kaga maqan maxay tahay aniga Puntland kayga kaba hadashay xankeeda ugu boodaa ayaa badan baad moodaa inuu naga qasan yahay ayaa dawladnimadii baad moodaa inaan faansaneyn from geeljire to magaalo inuu iska nahay from beeraley from bushman maro city iska soo galay baan nahay dhaqankii marka ay dawladnimada iyo wadadii loo maray iyo wixii u dhamaay naga xidhan markaas inuu weebiga isku sii deynayna arga walaalayaal wax badan ma naga qasan cid tireer inoo furta oo nidaam garina bartana ma haysano Soomaalidu intii wax dhageysatana dib ugu ma noqoto wax ma soo akhrido halkaas la iska yimid qof walibintu jecel yahay iska tuura anigu intaan jecelay baan ku tuuriday maxay inta iga diway marka inta baynu iskula wareegaysan Xasan markuu tagana iyo Xamsi ay tagaana kuwan maanta maxaafidka unba bari dhagaxya qaadan oo iyaguna sharciyadii baa laga gubay Puntland ardayda dawladda iska hor yimaadaana iyagana maanta dhagaxa ku tuuraya baa bari taageeraya warinta oo baynu nahay wax ka inta ka badan ma hayne waxa yeynaan isku sii fogaanin arinaynu ognahay inay naga dhabahayn waynu ognahay inay dawladnimo ugu jeedin waynu ognahay wadan jacayl inaan u jeedin laakiin shakhsi jacayl iyo shakhsi mucaarad inay naga tahay waxba inaan ku kala dhibanin baa fiicnaan lahayd wardiiniga wardiiniga فرام فرام هو حل لذا محافظ كمانت وابعارة كبري ميال لذا وكمان قولاد عص رئيس الزهراء ما انت تاقير ساديها بين كعاوة لغا قادو بنت لا بهرية يغن قونا يسا تاقاد لغا كما قصنا إنا إنا قد يدي جيري واحد كوكرا ردوان تدك عاد قرار يسي بنت لان ينتي بنا إذا وذا سعوني مركي ما لويد مغلين أحمد مدوبي حسن باي سكول أحمد وسور كي سوى سارتين قد يدي نظروا بين تابا انت كليه نكو كوبر نايبا قد يعاور رئيس الزهراء لغيريا عدني بالصف كوضة لسوق عليا قولاد هذا سوضته madaxweyne Xasan Sheekh duma anta ka tagu ku kala yimaado beri deenigaas la wada dabagalayo waraa dabagalayaan oo ilaahay dawladnimada badbaadinaya wuxuu wax noocaas abade waxay noo ognaa inay saaw shaqeyso gabiyadu waxaynu iska daalinaba miyaan u garanayna la wax hal male wixii meelo qaado male meesha shalay diidanay Frankfurt waxa diga laftirkaaga farba kugu mudan waxa la yiri xataa madaxtooyadii Jubaland baa laga dareemay inaadan maalmaha kan ninkii Axmed aha aadan waxba ku ooran marka ما كداشي مسه وحباس بس هي وحجيران يا وحباس بدل يداني حسن يا احمد وحويقه ما خدم منبا انا هذا الشيكه وما دودو ما نال كانوا بانو سوق بصدي انا قول بدود ميد كود بل وان كتشدي نون ان غوري سوق تشدو ديغانكي يا ديغانكي خريستو ايغا مامول كدليو انا والكاس انا كوم مشغول سنهاي مركا مامول وقتي ودي دحاي يا دودان ميل لو سوقنين دوله حسن ايما يمرسي مسو غاديسو او ايما يمرسي حمر بي غادي لا داي اب
dawladdi haddana ay la leen noqon marka majlisba aan la leen noqonaysa say wax maaya maaya waxaan la noqonaya shalay waad ogeyd markii Kismaayo af madaw iyo dowlad la qabanay dawlad Allah isla ma hayn sidan halkay Muqdisho joogteen bay joogtay meel ba laga soo beelay wada la soo maray wadadii la soo maray waa inta dambana maanta la soo maraya asla wadadii uun Muqdisho sadan sano la sugeeyo wax ka yimaadana waa la waayay waa abahol oo biyo lagu shubayo Muqdisho ma kula tahay dawladdeeda inta ka timaado Muqdisho inay soo gaadhayso buu ala imanayso maya ima soo socoto sawta xarar dheere ma gaartay ma aha xarar dheere iyo buu ala iyo saqiyo buu ala u dhaw laakiin xarar uma socoto madaxweynuhu waxa xarar dheer buu aaday waxa fadhiisi waan in xafadiisa xoreysanaya anigaana xafadeedu xoreysan maxay diiday marka wax xafad xafad bay noqotay dawladda ma anuu dawladnimo Soomaaliya wuu lagama xisaabtamo mana qarsadaba waaye mabda Soomaaliyeed ma arko dawladnimo ma arko wax Soomaaliyeed xad xidha ma arko doodoodu waa waxa tira hadal calaali saddex baad dad ugu xuno hadal shay wax dhe xogaysatay wax dil iyo wax dareenta iyo wax ama guursa ama si kalande intaas ugu xun baa leeyahay saddexdaas dadka ugu xun baa ugu liita saddexdiin bay Soomaaliyeed ku wareegaysataa waa hadal shay wax dhe xogaysaba ama aad ka xog badan tahay dil qaska saa ayagan kala yadna hadee walaalkay Soomaaliyeed qof caydo waxba aan lahayn oo abeenka caawa sariir u xidha guri digtala in baa iska guursan oo ilmo dhali gaajo gaajo ku dar galbeedada meelana way gaajo koris baa laga yiraahdaa gaajo koris gaajoon baa lagu soo badin kuwii hore dariiqada daadsan oo meelan guri loo hayn cunto la siiyo kaba loo xidha lahayn baa kuwada laga daba dhali dariiqa lagu siideen markaas halka wada jijifaan ummada dhibaato ma adduunka ku soo kordhisay faa'iido ma soo wadid shakhsiga Soomaaliga ummada adduunka culays buu hayaa culays qaxootiin cararaya islaanta fajjajjaxan dhowr ilmood gacanta jiidanaysa oday macawista ku dhigantay ku googooday kaba dacsa xidhan baldhaf baldhaftaayo halka ma daqana dhiiqadu qadaalka ka duulayso oo toban ilmood hadana tii hore u taaglo islaanka ay tarayska guursan gabadhii hore kala toban gabadh oo ayuu ka tagay toban kala ayuu ku soo kordhin adduunka shakhsiga Soomaaliga la seenay sagal sabaysan ba nolosha qiimo lama leh adduunka qiimo lama leh aakharna dad amalkeed ma hayaano iyagii baa saqir goor cuus goor goorayay iyo dhaqanka Soomaalida iska naweeyna u baran dhaqankeena hadaan dhaqankaaga aad u aqoonin taaciid kale ku sheegi mayso reer galbeedku ay noo qoreen dhaqankeena inagu baran weynay wariyow aan idin ka baxay waan idin salaamayaa dadka Soomaaliya ku jira waxaan leenahay bal wal horta inuu isbaranna nimayo ismayna baranayna nimayo ay gabdhayo ordiriyo hadaan qofiga horeynin waa ku soo noqday bal yar aan ilaahada sultaan ku socod ku socod haaniyo horta waxa hadda ugaaska faran faran waa qoraasululo albaabka ka baxraa ya qoraasululo albaabka ka baxraa xamza miyaan ninkaas wallahi walaal la soo dhawow horta ninkaan ka horeeyay ku socod dadkan dhagta ka bartay baad ku jirtaa soo dhow dad dhagteeda ku garatay kuma arag moogta ilaa hadda waa wey sidii faad yasiin waa soo qarisay waliga sawirkaaga baad soo saaran moogta taas rigta harta ee wad waan arbu wa faad yasiin ki yahay wad soo keen qariyay garanay sagay inuu yahayna waa dhici kartaa ee ahmed ee ku soo su'aasha meesha ku qoranna ee u jeeday maxay jidan tahay buta waxa aaraha ama fagaradka haystay fagarad maashay mar maqla farxaan su'aal waa lagu maqlaa ah waa lagu maqlaa anigu waan dhowr qof baan ka maqlay oo hadda faraan fadmaar fadlan maxaa loola hadlayaa anigani waxa ila tahay horta wax laga hadlay warrinkaas waa mashquul ee ku socda marka saaxiibadeen hadda su'aasha waxa ka jawaabaya nimanka dawladda taageera oo taageerayaasha dawladda qada cabaar aan ku jiray waxaan maqlayaa eegoo leh gudlan waxay diidan tahay dastuur bedelkay diidan tahay hadda waa sidaas kulay gudlan waxay diidan tahay dastuur bedelkay falka miyad qaadatay xamzow waxay ana qaataa umaleynayaa ay ku socdo xamay waan talaabo ayo aniga in yar baan ugu soo noqday oo laba qodobo midna aan tii hore ka yar iloobay midna aan hadda laftooda labada oo ay iloobay faraan farbaad dib u siiyay mid waxay ahayd Soomaaliland oo maqan dastuur lama dhameystir karo qodob oranaya oo aad u maqmaqlo iyo budlaan dadkan dawladda federaalka taageersan oo dawlad goboleedadii laga hadlamayay
خير بدلاً بعد دولة المعارض كوها ها كذا مقام بي كل حساب تمايا أنا إذن كو نجا عاموس أساوق هرتا تلك الصومالي وحكا كوبين دولة قبل يديه ميل بنان أو فرت الله سارة مجلس دولة قبل يدينه يينه نهاي مركا يلا سداسة أي دولة دي فترال كاهي دنا وحيد دولة إنه وضع حيسة أو إن لك الحقين أو هلك واقص حين هنا يدهن دولة دنا لقمة حقو مركا وا صح لكن هل قدر باجرا وحق تاجر هذا يكن محافظ نمذا أي يا جرا مواد كست أو سماله وحق ولي معمول قدر كيس كأرمية إنه معارضة أي حق ولي هاي مركا ولم وقت وحلقو معارضة كرا هنا dowladdu ku caayso sidoo kale muwaadin kasta oo Soomaali ah isaguna xaqbu u leeyahay inuu taageero dowladda haddii uu arko inay jid fiican hayso inuu taageero isaguna aragtay ayuu xaq u leeyahay marka inaga oo taageerayaashi dowladda ah iyo mucaaradkeedii ah aynu dood marka budlaan madaxweynaheeda hadda jira waa maqlay isagoo dhalinyarada qaar kood oo ay leeyeen Saciid Cabdullaahi tani dayam jiraan dawladdi waa ku kacsan yahay waa goostay buulay haysa waa maqlay taalafteedu ma qabo inay xaq tahay waxaan arkaynay elite-ka iyo siyaasiyiintii Puntland oo inkastoo weli ba haday ka yar qabsadeen oo doorashada ka hor ay ahay doorashada ka hor aad ugu kacsanaa oo oran jiray oo ninkaan dawladda haleeshii dastuurka la dhameystirayna ha ka qayb galo miiska wada hadalka ha tago anuu iyagu sida ay yiraahdaa igu dambeysay moqta marka Saciid Cabdullaahi Dani waa lagu wada raacsan yahay waxaan wado oo reerki waa israacsan yihiin oo dadkiis ma qabanayaan aanu ma qaba sidaas inay tahay hadda doorashadii ka bacdina waxaan arkaynay elite-kii dadkii yaani wax garadkii Puntland oo dayaasha waliba hadda dhaqanka ayaan dhaway bay ahayd oo magaalada Garoowe oo saasa iyo qardha iyo ku qabanaya shirar oo leh maaragtay waxaan isax maahan orod Soomaali wax la qaybsa Saciidani oo baaq u jeedinay idaacadaha ka hadlayaan arkay marka hadda dadku hadayna war haynina war ha soo heleen haddii kale oo ay warka hayaana yaa maaragtay baasha siday tahay loo sheego oo anoo marka ma qabo hadda inay dadkii reer Puntland ay wada gooni u goosadeen oo ay tageen oo iyaga balahaaba ma goosan karo ma gooyi karno anagu Soomaaliland oo kala ma noqon karno iyaga balahaa moqta anagu waxaan leenahay Soomaalida ay ka mid yihiin reer Puntland waxay ku jiraan qaarna waxay taageersan yihiin Saciid Dani waa caadi qaarna dawladooda ay taageersiina waxay leeyihiin yaana la kala celin anaga iyo dawladanada waana waa saas baasho halka ha taagnaato marka anagu waxaan marka inta mucaaradka ah weeyaan tan caayirsanayna ma aha ummadii Puntland iyo isirkeedii iyo asalkeedii iyo faraceedii ba xumaa anagu oranmayna goob saataan oo aragnaa ahmed oo raali ah weey hadii aan dastuur ku doodayno in aan hebel ba sharciga jabiyay iyo hebel ba sharciga ku saxan oo qodobkaas uu jabiyay waxaan soo taageeriyay diidmaan iska noqon mayso maxayna kala saaraya hadayna wax dastuur aan soo cuskanayna oo na jirin maxayna kala saari marka soo hebel jacayl iyo naayib maya wala wada cuskanayay taa aniga hadda laftaydu waa markii hore waxaan soo qaadanayay dastuurka federaalka inay dowlad goboladdu isku awood yihiin qaar kala soo qaadanayay sidoo kale moqta dastuurka wala soo wada qaadanayay anigu ina soo qaadatay adiga kuma maqlayn moqta kan wala soo qaadanayay dastuurkan baa waxa lagu wada hadlayaa waa kan moqta in la bedelo maaha iyo waa ahaana wixii la bedelayna waa waxay ahaayeen wax ku haboon in la bedelo wixii lagu darayna waxay ahaayeen wax ka dhinaayo rabay in lagu daro la rabay ma ahana sidii hore aficnayd intaas wuxuu waa dastuur bay salka ku haysa anuu saasaban arkaa moqta marka waxaan ku soo koobayaa taas oo aan uga baxayaa waxa hadda marka ay taageerayaasha madaxweynaha Dani ay ka hadlayaan ma aha wax kale waxa ka hadlayaa national issue bay ka hadlay dastuurka Soomaaliya hadda dawladda federaalka ah ay ku shaqeynayso meelahi amarmantiga lagu sameeyay iyo meelahi ka dhinaayo lagu daray waxa soo dhan bay ka doodayaan dooda ka qaba iyaga uu la qalucsan yahay anagana wuu nala saxsan yahay marka ama hayna aanu maaragtay dawladda ka xigsanayno inta hal loo ogolaado walaalayaa inta hal loo ogolaado hatta ugu dambeysan uga baxaya waxa weey Soomaaliland ayaa inay iyadu timaado mooyeen dastuurku dhameystirmi maayo macnaheedu waxa weeye salaad tusaalahan salaad hadii aan rabo inaan tukado shuruud bay leedahay shuruudaha adoon soo marin salaad aan saxmayso shuruudaha kulkaad soo dhameystirto dhaharada iyo isada iyo istiqbaal ul qibla iyo waxaas oo dhanba kamida intaas oo dhanba kulkaan inta uu fiyo aan Allahu Akbar xidho markaasan salaad galay moqta salaadaas marka hadaaban mar inaan salaada takbiiratul ihraam inaan salaada xidha haday ii aan saxday inaan dhameystiro salaadaas maxaa diiday inaan dhameystiro maxaa diiday hadaaba galadii horeba ii xalaalowday oo ay galadiiba aan saxday dhameystirkeeda maxaa inaan salaam calaykum iyo tahiyad u dambeeyay maxaa wax kala aanad ma iman sidaydi un baanahay moqta waxa isugu cusubay ma jiraan
lacal ka soo qaad meel baa dhaawac igaga yilee gacanta iyo lugta iyo meelhii weysada in la meelo waajibka ahid baa meesha waa la way kab waan ka jabnaayo waan kabna kabkaas aba qariyay huma isaamaxayso inaan inta iska saaro aan biyihi gaarsi tayamum baa lagu kabaya meesheeda weysada weysada baa tayamum ku kabaysa ma oranaysid markii aynu kabaynay meel baynu ka jabnay salaadan markaynu galeynay inaynu galo cudurdaar bay ahayd iyada nagoo jaban aynu salaada xubin inaga jaban tahay salaada cudurdaar baynu ku galay ma dhameystiri karno oranaynade cudurdaarkii ku bilaabay tayamumka ku wixii marka Soomaaliland oo inaga maqan baynu bilownay iyadoo inaga maqanna ma dhameystiri karno aanu ma fahminde haddaynu iyadoo maqan dhameynay iyadoo maqan baynu dhameynayna walaalayaa Soomaaliland dhulkii loo oran jirayna ma wada maqna sawkan khaatimo dhulkii Soomaaliland ka mid ah ma dulkan la yiraahdo qar dhahar iyo haddii alla ka dhigo xeen galool iyo Soomaaliland tabrid loo Soomaaliland loo oranayay ma yaad u taqaana fiqi fulaye iyo jiidali iyo haddii alla ka dhigo ceer gaaba iyo yaad u taqaana iyo dogoble iyo Soomaaliland ma buhoodla iyo laascaanood iyo guumeys waa ay Soomaaliland baa maqan maxaad u leedahay haddii meesha looga codayo dadurka Soomaaliya Soomaaliland macdayna bad oranay haddii Hargeysa diito oo ka codaysa dadurka Soomaaliya waagii horeba mayna codayn kii lixdankiiba ma codayn mana way diideen iyaga heeraan iyo moqta iyaga heeraan iyo ma codayn marka qodobkaasna qodob waxa weeye daciif weeyo ana laga dhowro walaalay wa ma tan Soomaaliga in ahmed wa ma sa tahay waxa ku jeenayaano horta dastuurku yani social agreement weeye heshiis bulsho weeye marka yani sabay ku dhici ka dhama taqana in ma taqana dastuur ma taqana heshiis bulsho oo asaguna loo qaalin ma taqana aftaan loo qaalin timaha loo qaalin in iska xariiqo yani ma wax ma taqana isku soo dhaweyn Soomaalnimada iyo taqana doonimada miyaan samaxan su'aashaas bidiga jawaab ma fiiri hadaa tiraahdo dastuur aan loo qaadin afti loo qaadin dastuur ma hadaa tiraahdo waxaad xaraantinimaynaysa waxa la waxaynu haysano oo dhan baad xaraantinaysa marka si aadan xaraan u socoto u noqonin sal iyo baar waa inaad ka fogaataa inaad tiraahdo dastuur afti loo qaaday maydi wax ugu jir oo la sameeyo waa in sample laga soo qaato Soomaa in sample laga soo qaato maya tusaale markaa sample laga soo qaato maya tusaale ku siinaya hadda anaga Jubaland madax mid baan noo jooga madaxweyna muddu noo jooga dadko dhan way ogeeyeen dastuurka yarka oo loo xarxariiqanay erga yaro meel jaamacad Kismaayo la yiraahdo la isku keenay gacan la taagtaagay iyo odayaal waxay soo xulan yaba noogu jira qorqorna intaas oo kale ku jooga lafta gareena intaas Saciid Cabdullaahi tani waa dhaweeyd isaga balaha afti iyo waxana ma aragtay looma codayn dastuurkeeda isagoon sidoo kale way dad geed hoosti la isku keenay in geed haarsata geed yar hoolkeenu mageedki qurca ahaa dowlad ka jabay wardheer ka jabay miib hoolkeenu ka waaweyn walaalayaal dad intee laga bay qaadaan wixii waa intaa moogtay afti lama oran karo moogta dastuurka federaalka ee Soomaaliyana waa intii Cabdiweli kaasi xil Soomaa state boqol baa la isku keenay meel iyo soo intaa ma aha waxaan ku marka hadaa tiraahdo dastuur aan afti loo qaadin dastuurna ma aha lagu mana dhaqmi karaa hadaa tiraahdo waxa weeye Saciid Cabdiweli waxa inuu dawlad Puntland Soomaa dawladi ka jirin madaxweyne lahayn baarlamaan lahayn galmudugna ka jirin Xasan Sheekh madaxweyne ahayn baarlamaan ahayn farmaajo shalay ahayn waxaanu dhana inay waxay la mid tahay tusaale faraca aadamu nabi aadam ba dhooqo laga abuuray intii ka dambeysay waxba ma aragtay abuurma oo ma aragtay waa afka carabiga mani ba la yiraahdo wax saas iga raali ahaada dadku iga raali noqdeen qolkiiba tusaale aan u keenaya manijaas ba biyahaas mise waa daahir marka culimada daahirka baa xoog badan culimada daahir weeyiba adeelay waxa sababta culimadii waa nijaas waxa oo kaadiday la mid tahay waxa lagu radiyo lagu xaraantinay inagoo dhan baa noqonayna nijaas soconaysa baynu noqonayna bani aadam baynu nahay oo walaqad karamna bani aadam baynu nahay moqta marka asalkaaga hadaad wixii aad ka abuurantay hadaad ku tilmaanto inuu xaraan yahay waxa noqonaysa inaad xaraan soconaysa tahay adigu moqta marka halay naga dhowro dastuur aan afti loo qaadin dastuur maba aha kuna dhaqmi mayno kalmadaas halisteeda ay leedahay walaalayaal waa run inuunan rasmi ahayn laakiin dee ma gaari karno tabarteenu intana ay leedahay wixii marka la qaban karo yaa la qabanayaa moqta intii la qaban karo sidii lagu qaban karo baynu ku soconaa ma ahane aftidaas dastuurada caalamka kale ee nabadda ah markii loo afti loo qaadaba u dhaqan gala inaga lafteenu de marka ay lixdamaadkii dastuurka aan la dhaala la qorayay afti baa looga qaaday gadaal intaan la qaadin waxba jiro ku qoran oo xeerahood ku ismoqta ama ku meel gaar haba ahaado intaan ku meel gaarkan lafteeda waxa weeye ila meesha aad gaaraysiin waxaan aad gaari doonaa sheegaysiideed u socota deela la gaarayo sidan ku meel gaarka ah iyo waxaan ku meel ku qoran baa sharci isla ku ah moqta sidii wax rasmi ah baad u ilaalinaysaa inaad u ilaalisid
هو انت سنة لغة بحيو ما تنت ما سنتهي احمد ما سنتهي حمسو كسر هو ما سنتهي احمد ويسو بلاهنا والسلامية نيو صاحب كيستيلو الو قضي افسو مالي بدل مركا عدو كاهور مرو ساعدة بدل واغرو كاحرا مركا نيو وحرري افتا بدل ان حيدي دنتا اكون قرن بلاها بدل ان نيو وحيدي دنتا هاي دور نمر اليرا ودور ريسي ودايا عدقين سرايا الشيقين وحيدهن بدل ان وحيدي دنتا تصدور بدلك